السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تي وعن او وناكسن داوذي الميل كستون دقا داواني سان كسر نواذا برامج كبندقة او ساعدهان او كلاهات كلا سعوتان كلا سنتي في حرمتي سمقالة دا لندن برامج كوان آلا با كفلا قينو ارمها سوماليا يولي با كوا عالم كا ايان مانتا وغهد دونا ارمها سوماليا غارهان وحان ايجي دونا دولة دا فدرال كا اي سوماليا غارهان وسارد ارمها قدها اي دولة دا سوماليا اي او عايسو سارتي هبراع عصب oo loo qorsheeyay in lagu raaco nidaamka doorashooyinka ee maamulka Jubaland kaasi oo lagu soo dhisayo xildhibaanada iyo wariba habka kale ee dhinaca odayaasha la doonayo in dib u heshiisiinta iyo hawlaha kale ay ka shaqeeyaan ee maamulka Jubaland hadaba arintaasii waxa ay soo baxaysaa xilli magaalada Kismaayo si weyn loogu diyaar garoobayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo lagu doortay magaaladaasi haddaba arrimahaasi iyo sida ay xilligan isku keeni karaan iyo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo u dhaxaya maamulka Jubaland iyo arintani waxa ay ku soo korri karto ayaan maanta barnaamij ku falanqayn doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo la soo taagay wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubaland iyo ilaa iyo hadda bal rajada laga qabo in uu xorriyadiisa helo arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamij ku falanqayn doonaa waa tahay daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqayn doonaa waxaa barnaamijka ila falanqaynaya oo istuudiyaha igula sugan saxafi wax ka qora arrimaha soomaaliya iyo weliba kuwa geeska africa islamarkaana kasoo jeeda deegaanada jubaland cabdirashiid ilaal oo aan jeclahay inaan istuudiya kusoo dhawey cabdirashiid soo dhawo marka hore waa mahadsantahay maxamed waa tahay arrintan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee habraaca cusub ee doorashada Jubaland sida uu aragtaa marka hore bismillaahir rahmaanir rahiim adiga iyo daawadayaashaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa martiqaadkan runtii arrintan ma cusba wax cusub maaha dowladda federaalka ah warqado badan bay soo saartay warqadana waxay la mid tahay sida aan aaminsanahay warqadihii hore ee ay soo saari jirtay waxaa kale oo jirta oo xaqiiqa ah dowladda federaalka marka ay soo saareyso warqad waxaa jirta waxaa haboon in ay meel ku hagaajiso cidda ay warqadaasi ku socoto sida aan hayo oo xaqiiqa ah warqad ku socota Jubaland mayba soo saarinba shacabka Soomaaliyeed dowladda waxbay ooga barteen ah in Facebook iyo aaladaha kale ay Soomaalidu aad u isticmaasho iyo baraha bulshada la yiraahdo in ay un warka ka maqlaan sida xaqiiqada aan hayo mar aan la xiriiray deegaanka Jubaland waxaan helnay war xaqiijinaya inayna warqadaaba loo soo diran ayaga oo ay un ka mid tahay warqadihii Facebook socon jiray haddii ay xaqiiqo noqoto mathalan habkan waan akhriyay warqada waan arkay wax xuseyn doona Jubaland maba aha sababtoo aanu Jubaland ma mathalayo oo dowladda Jubaland ma taageerayo laakiin markii aanu aragnay maxaan ku idhaahdaa habkan wax loo soo qoray waa un habkii Facebook oo kale waa tahay laakiin nidaamkan waxa macnaha qaybta ugu horeeyo kale looga hadlayaa in dib u heshiisiinta la doonayo in Jubaland laga sameeyo waxaa ku soo xigta qaabka ay tahay in odayaasha loo soo xulo oo laga ilaaliyo in odayaal aan rasmi ahayn la soo xulo sidoo kale waxaa ku jirta in la qabto doorashadii oo xildhibaanadii la soo xulo nidaamkaas oo dhan oo wasaaraddu ay soo saartay sidaan ku dhihi karnaa waa hab Facebook mahadsantahay horta wasaaraddu yay xiriir la leedahay dadka ay leedahay waxbaan usoo qabanaya waayo that is the question Jubaland dadkoodu iyo dowladdooda san anigu ka aaminsanahay dad warqad hawada loo soo marin kara ma aha warqad macnaha ii sheeg Facebook looma soo marin karo social mediana looma soo marin karo waxaa iminka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay qoreen oo dhan waa wax ay soo mariyeen maaragtay baraha bulshada
wax dowladda Jubbaland ka khuseeya ma jirto. Laga yaabo inay jawaab ka soo saaraan, laga yaabo in horta marka la leeyahay waxay la hadli doonaan ama dib bay wax u samayn doonaan oo odayaashii dhaqanka ayay la xiriiri doonaan. Yay horta xiriir la leeyihiin, that is the question. Wax xiriir ah oo ka dhexeeyaba ya ma jirto. Markay xiriir dad idin ka dhexeeyaan ayaad wax soo saari kartaa oo aad ku dabaqi kartaa ood oran kartaa maxayahayda dowladda Jubbaland waa inay ku dhaqantaa sharciga iyo dastuurka, laakiin wax xiriir ah oo ka dhexeeyaba ma jirto. Marka waa un shimbariyaal oo waa tahay warqadan inta ay soo bixin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku soo saaraysa habraaca doorashooyinka madaxtinimo ee Jubbaland, waxaa jirtay in Jubbaland doorasho ay ka dhacday isqaqabsi badan uu jiray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiin xildhibaano ah ay meel doorasho ku qabteen. Dhinaca kale magaalada looga dhawaaqay laba kale oo musharax inay ku guuleysteen madaxweyneyaal. Waxaasi oo dhan oo qasan miyay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fiirsato Jubbaland xilligan? Waa mahadsan tahay Maxamed. Haddii aan u soo noqdo arrinka ah labada nin ee madaxweynaha ku dhawaaqay gudaha Jubbaland, waa wax jira. Runtii waxaa jiray faragelin weyn oo dowladda federaalka oo qof Soomaaliya ka qarsoon tahay ma jirto. Faragelin weyn oo dowladda federaalka ay ku hayso Jubbaland oo xaqiiqa ah waxay un ka mid yihiin nimanka ayaga ah waxay un ka mid yihiin problemkii ay dowladda federaalka u abuureysay Jubbaland. Waxaa weeyaan nimanka odayaasha ah hadda matalan xidig oo kale waa nin dalka joogay, deegaanka u dhashay, laakiin waa nin runtii diyaar u ah ilaa ay hadda inay Jubbaland hagaagsanaato. Laakiin waxaa jirtay oo xaqiiqa ah in uu ismagacaabay, de isma magacaabi kartid adigoo maaragtay. Laakiin wuxuu sheegay in xildhibaano iyo ay doorasho qabteen oo lagu doortay oo sidaas ay kusoo baxday isagaa sheegtay. Laakiin yuu u sheeganayaa weeye su-aasha. Shacabka Jubbaland warka ma hayaan, waa iska wararka Facebook. Ninka odayga ahan nin deegaanka iyo dalka aad looga ixtiraamo weeye wuu joogaa, waa iska howlahan Facebooka aan bay ka mid yihiin. Hawshaa socota ee warqadaha iska dhigay wasaaradda aad gudaha kasoo baxayso kale iyo seeraar waa same, waxba isma dhaamaan. Seeraar waa la ixtiraama, waxaa loo hayaa ii sheeg maxaan ku dhahdaa respecti aad weyn oo ixtiraam ah, dadku way respecti garayaan. Waxaana waa iska khilaaf aanan kor jirin, wax hoose oo problem oo dadka dhex yaal ma jiro. Waa tahay arrintan qodob qodob marka loo fiiriyo oo wasaaraddu ay soo saartay oo kale waxaa ku jirta in odayaal rasmi ah lasoo xulo. Jubbaland odayaashooda rasmiga ah lasoo xulayo xilligan dowladda Soomaaliya ay raadinayso oo aan ka mid ahayn kuwii markii hore kasoo shaqeeyay arrinta doorashooyinka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee ay kala hogaaminayeen Axmed Madoobe oo dhinac ahaa iyo weliba xildhibaanadan kale iyo mas-uuliyiintan kale oo iyaduna sidaas oo kale doorashooyin ka qabtay. Marka odayaashaasi odayaal ka baxsan miyay dowladda Soomaaliya keeni doontaa mise kuwii ayaa laisku keeni doonaa la miday doonaa? Waa mahadsan tahay. Horta odayaal cusub oo lasoo xulayo anigu ma qabo inay dhici doonaan. Dowlad cusub oo la samayn doono wixii hadda ka dambeeya Jubbaland loo samayn doono inay dhici doonto ma filayo. Odayaasha soo xulay dowlad goboleedka Jubbaland dowladdan hadda Axmed Maxamed Islaam madaxda ka yahay waa odayaashii dhaqanka ee soo xulay dowladda federaalka hogaamiyaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa raggii soo xulay, raggii unbaa maaragtay odayaashii dhaqanka unbaa maaragtay haddana soo xulay dowlad goboleedka Jubbaland. Marka wax isbeddel ah oo cusub oo ay dowladdu soo kordhin doonto ma jirto. Waa tahay. Laakiin haddii dowladdu ay isku daydo qorshaha inay fuliso oo doorasho iyo dib u heshiisiin ay ka samayso Jubbaland, maxaa dhici kara? Maba jiraba xiriir ka dhexeeya horta dowladda iyo dowlad goboleedka iyo dowladda Jubbaland. Marka uu xiriir rasmi ah u yimaado ayay dowladdu wax la imaan kartaa, laakiin hadda wax dhex yaalaba ma jira. Waxbay iska soo saari, waxbay iska buunbuunin, laakiin Jubbaland maba aqoonsanaba dowladda Farmaajo.
هديسنا قوسنا المركا نعمل جبلات كترسان سوماليا سوري أو حلقان جدي سوماليا دور شو ينكو قبانية أو شقينا يا أو ودن كينا قعنتو كوهاي قريب كم ده إيه الدولة دي سوماليا يسنا قوسنا نسيت إيش قرصان قاعد كرا وامد دمارك تي جستين كوشي غي سوري يرا ليه dad kan aad leedahay dawladda federaalka qoraaladeedu qoraalo ma ahan hataa keeni karaya xiriir u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada wax wanaagsan oo dhexmari karaba ma sameynayaan maadaama aynan sameynaynin wax wanaagsan oo dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedada u dhexeeya xaggey markaa ka imaanaysaa inay yacni la yimaadaan oday dhaqameed iyo wax isbedel isfahamba ma jiraba meeshii way xiran tahay dawladda federaalka waxaa laga doonayaa inay la timaado wax cusub oo ma aragtay ummadda u cuntamaysa oo lagu heshiin kara oo dawladda federaalka iyo marka hore dawlad goboleedada ay ku heshiin karaan laakiin arrinkaa maba jirtaba mana aragno marka wiil sii maxaa ku raadaa laakiin waxaa la isweydiin karaa waxay tahay Jubbaland oo dawladda Soomaaliya aan hoos tagaynin oo aan shaqo kulahayn oo halkaas joogta suurtagal ma tahay inay sideedaasi kusii jirto oo ku shaqeyso oo dawladda Soomaaliyana aysan wax wada shaqeyna la yeelanin dawlad goboleedka Jubbaland haddii ay ka weydo inaba ha yaraatee wax wanaag ah maxaan ku iraahdaa dawladda federaalka ah hadday wax wanaaga ka weydo boqolkiiba sagaashan waxaan aaminsanahay in boqolkiiba sagaashan waxaan aaminsanahay dawladda federaalka ah inaynan dawlad goboleedka Jubbaland iyo ayada ilaa ay la timaado wax rasmi ah oo ayada iyo dawladdan ay ku wada heshiiyaan waxaanan ahayn hadday la timaado hadda waxaan ay iska soo qorayso waxba kama soconayaan dadka unbay daalinayaan waa tahay dawladda Soomaaliya haddii waxaa jooga waddanka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo gacanta ku haya Kismaayo way joogaan marka haddii ay noqoto in dawladda Soomaaliya ay qorshahaasi ku tala gasho inay doorashadaasi qabato maxaa dhici kara horta qorshaha ay la imaanayso waa inuu horta number one uu ka yahay inay heshiis la sameyso dawlad goboleedka Jubbaland haddaynan heshiis la sameynin wax u suurta geli kara dawladda federaalka ah ma jirto ciidamada UNISOM ee jooga dalka AMISOM jooga dalka dhan bay wada joogaan dawladaha deriska aanahay baa ka mid ah Kenya iyo Ethiopia waxayna u joogaan hab rasmi ah oo dastuuri ah bay ku joogaan marka waxaan aaminsanahay in arrinkaasi uu ma aragtay uu yahay yacni dawladda federaalka waxba kama qaban kartaba sideedaba ilaa ay dawladda Jubbaland ay marka hore bal la heshiiso marka ayaa wax la isugula keeni karaa laakiin inay wax una iska soo saarto ay hawada wax soo mariso wax u suurta gelaya anigu ma arkay ilaa ay hadda dawladda federaalka ugu hirgeli kara dawladda Jubbaland waa tahay dawladda marka federaalka haddaysan wax u hirgeli karin hadda waxaa qabanqaabadeedu ka socotaa magaalada Kismaayo cala masaarka madaxweyne Axmed Maxamed Salaax Axmed Madobe marka maxaa u hirgeli kara Axmed waxa u hirgeli kara wuxuu u baahan yahay oo keli ah inay halkaas joogaan xaadirna ku yihiin xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya si ay u waafajiyaan dastuurka Soomaaliya haddii la helo xildhibaanadaas oo ay tagaan magaalada Kismaayo Axmed waa success oo maaragtayay saas wuxuu ku noqonayaa madaxweynaha ay dawladda aqoonsan tahay yacni dawladda markii la yiraahdo baarlamaanka wuu ku jiraa dawladdu ma ahan farmaajo iyo ma ahan oo keliya iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo keliya ma dawladda sida sharciga ah dawladda waa haykalkii guud ee waddanka haddii uu baarlamaankii ansixiyo wax looga baahan yahay ma jirta baarlamaanka unba ansixintiisa la sugaya hadday tagaan meesha baarlamaanka ay ansixiyaan ilaa iyo 42 xildhibaan
iyo intaasoo senator sana misana ay 22 senator haday tagaan waxa weeye 4 iyo 6 maaragtay xilibaan oo federaalka ka tirsan waxa weeyaan waa calaamisaarkaasi waa ansax okay waa tahay hadii ay tagu waayaan oo xilibanadaasi sidii dawladda federaalka ah ee Soomaaliya hore ay u joojisay diyaaradii tagayay iyo wufoodii u socotay madaxweyne Sheikh Sharif oo kamid ahaa hadii taasi dawladdu ay ku adkaysato oo sidaasi ay ku dhacdo calaamisaarka muxuu noqonayaa calaamisaarkan horta wuu dhici doonaa waqtigu doonaba waa u dhacaya sidan aaminsanahay oo dowlad goboleedka Jubbaland way ka go'an tahay inay calaamisaarkaasi uu hirgalo dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo sheekh shariif waa ay ka celiyeen garoonka waa wax jira oo xaqiiqa ah waa arrin khalad ah oo shacabka soomaaliyeed uu aada ooga hadlayay ilaa ay hadda kamaynan hadlin oo xitaa apologies maynan siinin madaxweynaha hore ahaa dalka meeshuu doono ayaa lagu marti qaadi karaa dalka dhexdiisa diyaaradaha lagu leeyahay Kismaayo waa laga joojiyey hawada dee malaha fila Soomaaliya oo keliya saan aaminsana hawada dalka laakiin dowladda Soomaaliya maamusho dowladda Soomaaliya waxay ku maamuli kartaa oo keli ah ummadda Soomaaliyeed bay u maamuli kartaa laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday ka celisa ka war ay ku tiraahdo hawadiiba idin ma shaqeynayso ya waa wax khaldan weeyaan waxaan u arkaa inay khalad tahay hadda isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xisbiyadoodii ay isku bahaysteen iyo xisbiye kale oo badan kulli dacwo ayay ka gudbin doonaan sida aan maqlayay dacwo rasmi ah ayay kulli maanta inay dhacaysay arrinka maxkamadda sare ee dalka gudbintooda loo gudbinayo ay loo gudbinayo taas oo yacni dowladda Soomaaliya federaalka qaladaadka ay ku kacaysa ay ka mid tahay safarada ay dadka Soomaaliyeed ka joojisay madaxweynihii hore ee dalka ay ka joojisay sababta loo joojinayo safarada maxay tahay that is the question dowladdii horta Allah laakiin su'aashu soo ma ahan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in tuurashooyinkii ka dhacay Jubbaland gaar ahaan Kismaayo guud ahaan aysan aqoonsanayn madaxdii horena ay doonayaan inay ka qayb galaan doorasho aysan dowladdii aqoonsan musharrixii ku soo baxay dowladda Jubbaland waxba la gudboon markay arrinku sidaa tahay dowladda Jubbaland waxaa la gudboon inay calaamiseerkaada samaysato inay diyaaradaheeda hawada u furato inaynan ka sugin villa Soomaaliya inayna waxba ka sugin oo howlaheeda ay dadkeeda u khidmayso sababta loo doortay waa inay ummadda u khidmayso inay fuliso hawsha oo aynan isku ekeynin haweena laga xiray iyo wixii lamid dowladda Jubbaland wax badan baa looga fadhiyaa inay dalki dib u xareyso gobolada maqan dagaalkiiba wuxuu noqday iminka mid ku soo jeeda federaalka iyo maxaan ku iraahday iyo dowladda Jubbaland markay Jubbaland u fadhin maysa aan sidaan u arko waxa hadda ka dambeeyay u fadhin maysa federaal dambe howlaheeda waa inay ummadeeda u khidmeysa marka qaab ahaan maxay ku wada kartaa qaab ahaan maxay ku wadanaysaa macnaha maayadoo dowladdi Soomaaliya Soomaaliya ka tirsan maayadoo markii hore qaabka ay ku wadanaysaa wuxuu yahay markii horeba federaalka waxba ma aynan siin jirin dalka ayada xoreysay deegaanadan maanta Jubbaland la leeyahay dowlad federaal shaqo kuma laha mana xoreyn Jubbaland baa xoreysay dastuur iyo madaxweyne iyo wasiiro baarlamaan iyo oday dhaqameedyo isaga kala dambeeyo laguna ixtiraamo ayaa ma aragtay meesha ka jira federaalka Soomaaliya waxa uu isku dayayaa in uu quruxda iyo bilicda meesha ka jirto mid uu isaga wato qof uu isaga wato ka amar qaato inay keenaan meesha waxay rabeen Jubbaland inay u dumiyaan waa un habka markii Jubbaland shacabkeeda iyo maxaan ku iraahdaa iyo dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland laakiin maxaa ku jaban in dowladda Soomaaliya la helo mas-uuliyiin isfahmi karaan wada shaqeyn karaan horumarkana isla fahmayaan wadanka sida looga shaqeynayo dowladda federaalka laga doonayaa arrinka inay la timaado ayada laga doonayaa inay la timaado ilaa waa mas-uuliyiinta waa lagu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa la hayaa oo recording ah asagoo oranaya war dowladda waa dowladaanadii war madaxweynaha waa madaxweynaha anagii war aabbayna loo yahay war waanu ogolnahay how many years ayuu on sidaa lahaa waxay hadda ka dambeysaan aaminahay xaqiiba dilaacaya marka soo waxaa garatay ma dowladda lagamaba helayaba inaba ha yaraate
wax yar oo jilicsanaan ah oo ku saabsan arrimaha Jubbaland. Waa inay go'aan adag oo ka hor yimaada marka caburin iyo maxaa ku dhahdaa Jubbaland caburin kuma burburi karto. Wax kasta u adeegsadaan, hadday lacag u adeegsadaan, hadday nooc walba u adeegsadaan, ma burbureysa saakum, sababtoo ah waa dad iyo umad iswadata weeye. Madaxweynaha hadda jooga umadaa wadata. Dad badan waxay aaminsan yihiin in la kala saaro Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madobe. oo dowladdu ay diidan tahay madaxweyne Axmed Madobe, laakiin Jubbaland iyo hawlaheeda iyo sida u soconaysa ay diidan. Haddii haddaad Axmed Madobe diida, macnaheedu waxa weeye Jubbaland oo dhan baa diidan tahay weeye xaqiiqada. Axmed maxaad ku diidaysaa? Shacabkii Jubbaland baa doortay oo doonayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habkii uu ku yimid maalintii doorashada la dooranayay, waanu qornay waanu haynaa iyadoo recording ah. Hab musuq maasuq ah oo rasmi ah oo la og yahay ayuu international community-ga oo pointiyada ay ilaa ay hadda u hayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah pointiyada kale ee loo hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibkii uu ka geystay magaalada Baydhabo iyo faragelintii uu ku sameeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaawacii iyo dilkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee magaalada Baydhabo ka dhacay. Puntland wuu isku dayay inuu faraha la galo, laakiin meel adag bay ka istaagtay. Jubbaland markaa dhowrsan mayso, sugina mayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad uu soo qoray iyo shaqsi uu lacag soo siiyey uma fadhinaysa seen aaminsanahay wax hadda ka dambeeya. Waa tahay waxyaabaha wasaaraddu ay ku baaqayso waxaa ka mid ahaa in dib u heshiisiin la sameeyo. Ma ku muuqataa dadka reer Jubbaland inay xilligan u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah oo loo sameeyo? Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya dowladda Jubbaland ee ayada xiriirba ma laha. Markaad xiriir leedihiin adiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaad wax socodsiin kartaa, laakiin dowlad maxaa ku dhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku shaqeysaa wax ay ayaga rabaan oo ah caburin. Warqad baa la dirayaa waa lagu caburinayaa, diyaaradda laga joojinaya waa caburin, madaxweynaha fariin baa loo farayaa waa caburin, waxaas oo dhan waxba kama jiraan wey. Hadday rabaan in ay Jubbaland iyo federaalka wanaag dhex yimaado habkan ka bedelan oo ka qurux badan, qofka Soomaaliga caqligiisa intuu ka shaqeeyo waa uu keeni karaa ha keenaan hab sidan ka wanaagsan, dadku waa u diyaar. Waa tahay waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah in dowladdii federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay in badan waday in ay dib u heshiisiin qaybo kale kasoo samaysay, sida hadda Galmudug oo kale oo dad badan dib u heshiisiin loo sameeyey. Marka noocaasi oo kale dib u heshiisiin ah Jubbaland u baahan tahay? Jubbaland dalkay horta ka mid tahay, dhinac walba marka laga eego dalkay ka mid tahay. Dadku markuu isdiidan yahay ayaa dib u heshiisiin loo samayn karaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor isku dayay inuu dib u heshiisiin Jubbaland u sameeyo. Waa ay aqbaleen, waa ay qaateen. Dib u heshiisiin wanaagsan oo rasmi ah ayaa laga sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaguu tegey baarlamaankii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba soo ansixiyey. Dadkii oo gacmaha ishaystaan ayuu xilki ka degay. Dowlad jirta ayuu ka tegey, wanaag jiro ayuu ka tegey. Marka dowladda hadda timid waxay doonaysaa in ay mid ayaga wataan oo ayaga ka amar qaata, oo dee anu ma oranayo sida meel hebel loo sameeyo kale ma oranayo, laakiin khalad weyn oo weyn oo macartay oo la arkayo shacabka Soomaaliyeed uu arkayo ay dowladda federaalka ka gashay Koonfur Galbeed Soomaaliya dad bay ku laayeen. Dadka lagu laayay ee runtii ilaa ay hadda dad bay u dhasheen, dad bay ka dhasheen. Haddii shalay baa lagu soo doortay oo ummadani dib u heshiisiin inaad u sameysaa lagugu talagalay, laakiin haddaad aad u sameyso maxaan ku idhaahdaayey dib u gurasho aad ka samaysid oo aad ka adeegato waa fool xumo wanaagsan. Midda kale ee ku saabsan qodobka dowlad goboleedkan aada leedahay iminka waxaa laga yeegleeli doonaa Galmudug. Galmudug dadkeedu mar hore ayay intay tashteen ayay waxay samaysteen madaxweyne. Madaxweynihii waa tii maaragtay siduu ku baxayba laga eriyay meesha. Xeef baa yimid, xeef baa yimid si dastuuri ah buu ku yimid. Isagoo jooga ayay dowladda federaalka waxay u adeegsatay in ay xeef u aqbalo waxay ayaga rabaan. Xeef waa u cuntami weyday because wuxuu federaalka ma fila Soomaaliya u shaqeynaya mise ummadan
جيل مدوك أيوة أشياء قاينة يعني ما يبدأ تكسر شيء ده أن دمايستو إن جيل مدوك وين أشياء قاينة في الصومالية واحد دنا أي كربتو إن هأوصل مرتو فضل هأوصل مرتو دستور كجيل مدوك هأوصل مرتو لكن هذاي أوصل مرتو محنكو إلى هذاي ورقد لو يسكسوا الدراسية عادة هيد وطاي هدي أن كان السيو دات كان نقرأ سعودة قيبتها إن فيسبوك وكله أحمد محمد نليل هذا وفيسبوك نقرأ سعودة وحا أولي هاي إن مدحوين أحمد مذوي وحا وضعتها دولة كيني أنا أنت اسمي جرتها أحمد محمد إسلام أحمد مذوي وحا وضع شعبك جبلان شعبك جبلان بمثلا دولة كينيا ويليس حرير لما يالانين لمانا لها ودعي كرتها إني جيرتو أرقتي يكالا دودوان ودولدها درسكا أي قبان يا هدي أرقتي قوني أي قبان إن جبلان إذا ما كجوغا إذا ما أميسوم ومان ديت كجوغا دستور كجوغا محايا هيدي لكن وحو أجان جرائي لنك كينيا إيو وحاس وحبك مجرى ننكا موادين سن كصومالي سن أنا ما بجيران إسلامي أرماس يا صدق يا ودنك أما جيجي كصوماليات إيمان تجرا أحمد محمد إسلام نين كصومالي سن قضية الصوماليات نك أذقوي ونس قضية رنتي صومالي نمد إيجو أنت وان برتاي وان أقانا وان الله الله وعبدن بان كشي كيسنة وانين موادين أه أو أن أو جلين عيد يا علمبا أنا وحبي اللي جت هابن كلام لك صومالي وتهي لنا عكلا إن قطبك هذا كان جود منه أو جود منه وحاجة إن وسيركي هراء أملج شبلان لجيه محكمة قبل كبنادر كده مركي دولة الصومالية أي حشتي أنت عسي إيو محكمة ده أنت سامي أنت شبلان كويه لك ردي وقلاداتك هو وين شبلان لجيه جري كميته إن نكلي رادع عبد الرشيد جنن وزير بوها عساند له سمعت كل جبلان ان سخلد الله هيستا محكمه با لهر كاني كاميرادا لا دوبتي كاميرادا لا دوبتي مركي كاميرادا لا دوبتي ان مخانكو الى هدا وحو ربينا إلا أي حد وحي دولة فدرالك أي دونيسو ومعرفت ويكسو ساري لأذا إن معانكو إلا هذا ويكسو ساري لأذا هاي وحي دونيسو معنى هذا أو أه نلجير أو أنا يانا تاغير سي أنو ما أركتاي وحا أنا يان ربنا أن أوقفو لنك اسمايو تاسينا وحا نوما لأينا يانا تاييات عبد الرشيد والاقي قردرية وانا لاي خلدرية سيحة سيحة قدبة أيو حبسي وقوشرا واتي محال وهايستا إلا حتى وانت كل وقوقي محي عديسي دولة ده is the question وح اي عديسي او اي صوبان ديكتي اي شعب كصوماليات لا صوبان ديكي وان خالد كي لقو قد بي هداي هايان مانت ميل اي اقود بيان هداي اتوبية صاعد صطو وان ديو يان اتوبية اقود بينا يان لكن ميل اي اقود بيان اتوبية دم بينا كمي جيلين دم بينا كما هستان وانا لفنا ما اهين صاحة قرتما مركا ميل اي جيان أي لا أيهين كاميرا ذي كذوبتين عليه رواد دمبيلة هذا كهرب الدمبي كجلي الشعب كجدو حتى ما عدايان أو حقيقيان أو يميس كصو صاران أو مضى الله عداية لكن نن حساند له وما أرتي وزير إن ما أرتي حبس الاسكجشتو وهي باقى لغات كا في الزمالي أو مضى كل هذا خميس وطاي إن حرقي سمركة إن سامين تأكوي على كرتشبلان oo marka loo eego in masuuliyiinta Jubaland ee kale ee ku jirta gudaha ee madaxda ka ah deegaanka Jubaland ee la safan Ahmed Madobe ee saameynta ay ku yeelan karto in masuuliyiintu markii ay tagaan magaalada Muqdisho in la xirayo kulli way iska cadahay hadda maadaama hawadii la xiray Cabdi Rashiid Janan wasiirkii ee maxanku iraahda أمني قال حري وأسكت قاعن كهذا الوي مركز سكر سومالي ده نواي استقانا وقاعن كهذا الك عدي بالوضع بهدو دبات ده قاضن دونته مسؤولية ده قاضن دونته نكلي ره هذا عبد الرشيد جنن وح الله استوى كوش شيء وواحد جدبه
لغما هي إلا إيه هذا وح عدينا تهذا كله دولد ده وحكتر سنة دولد إن جبلان وفرجلين عد أو جبلان لغو سمعنا كل اللي تأيي قط الله سيد إمارة وجه جوابي يعني وتهي إن حالكم كتير إن لو هذا الحلقة يعني أي وضع هذلان دولد فدرالك يي جبلان دولد فدرالك يي جبلان هدي لجها لا محنكو إلى هذاي دولد فدرالك جبلان سيد أن أجنى واديار بقول مر بشيغان ور صحافدات بكسو سارين مدعوينها جبلان اي افكيسا كشيغي ان لو وده هادلو او ميسك وده هادلو لا فريستو بدي دن ما جيرتو لكن ما كايمان يساوي بلا صومالي ارنكا ذاتس ذا كويشن لكن ما هورتاكن مركا الدولد الفدرالكا كو سوابايساي ان ايسن ايسن دعين وده هادل هدي دينا جبلان اقوش اركتديدا اركتديدا ان وحان اركا دولد الفدرالكا waxay rabtaa inay geysato qof ayada ka amar qaata oo villa Soomaaliya ka amar qaata inay Kismaayo geyso sida kali umbe xal u aragtaa xal kale ma aragto taana ma dhaceysaa san aaminsana waata ugu dambeyntii maxay sidaa arinta Jubaland way ku dambeyd doonta Jubaland shacabkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda maadaama aan kasoo jeedna dalkaas ana waxaan u rajaynayaa midnimo waxaan u rajaynayaa kalsooni wanaagsan inay dhexdooda ma aragtay farmaajadiisa way iska dhamaan doonta sanad baa hore wax ka yar oo wax la xisaabinayo dalka hadii sida uu si qasnaado habka qaska ah ay sii jirto hadhow de kulayli qofkii dhibaatadan geystay isaga consequence-geeda la iman doona marka Jubaland aniga waxaan kula talinaya dastuurkiina iyo maxaa ku iraahdaayay minimadiina waa lama huraan taa umba maartay in bartanta inaad midowdaan oo ku midowdaan dalkiina aad u midowdaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa ku dhahdaa federaalka Soomaaliya wax ay idin hayaan ma jirto waxa kale oo jirta inta raacsanaya nin xal dhibaano oo kasoo jeeda waxa jira goboladan maxaa ku jiraa Hirshabeelle oo la yiraahdo muxuu ahaa magaciisi Jeso mar walba Jubaland buu aflagaadeeyaa kulli waxal dhibaan xasaanad leh oo dalka laga yaqaano waxaan kula talin lahaa inuusan hawada u marinin waxyaabaha foosha xun ee khaladaadka Hirshabeelle kasoo jeeda Hirshabeelle laga soo doortaa sida xaqiiqada ah ee la og yahay laakiinse wuxuu mar walba ka hadlaa tii dadkii uu kasoo jeeday wuu iloobay runtii wuxuu mar walba ka hadlaa arrimaha Jubaland wuxuu yiraahdaa Jubaland baa dhibaato nagu haysa Jubaland dhibaato kuma haysa beesha uu isaga kasoo jeedo waa dadka ugu sumcada wanaagsan ee Jubaland lagu xaqiri jiray ee maantana codka iyo sharafta kule waxay leeyihiin xildhibaano waxay leeyihiin maxaan ku sidaan ogahay dee oo aan la socdo yani sumcad bay ku leeyihiin yani lagu ma hadlo maadaama dawladda federaalka ay ku dhisan tahay nidaamka 4.5 ka beelahan halkaasi beelaha dego uu kasoo jeedo soo ma noqon karto sababta uu hadlayo inuu doonayo inay xuquuqdii xaqoodi helaan xuquuqda iyo xaqooda cid qof kasta oo muwaadin oo Soomaali oo baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira uu ka hadli karaa meel walba laakiin sidoo isaga oo uga hadlayo waa si xad dhaaf ah macnaha ma aha waa tii dadkii Soomaaliyeed ee mar hore ka bogsoodeen dawladda federaalka oo kale waxa laga sugayaa boogihii la soo dhaafay inay bogsiiso laakiin inay damqiso boogihii ma aha inay dad u adeegsato inay ma aragtay dad u adeegsato social media dadku warka isku mariyaan waxa ila quman xildhibaan Jeso inuu dib isugu noqdo oleeyle hadaladiisa meel bay dad bay gaarayaan inuu dib isugu noqdo oo ma aragtay oo meesha uu ka soo jeedo dadka ku dhibaateysan oo dawladda wax u weydiisto oo dawladda oo uga qaada xaqeeda ayaa loo baahay dadka meesha uu isaga ka dhashay daba waa beel weyn oo sharaf leh way degan Jubaland way ku sharfayeen taasan ku hayaanay waatay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya daawadayaal barnaamijka bandhig oo maanta uga hadlaynaya arrimaha deegaanada Jubaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaadka ka dhaxaya inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxa maanta marti ku waa falanqeynayay suxufi wax ka qora arrimaha dalka Soomaaliya iyo kuwa geeska Afrika Cabdirashiid Ilaal kana soo jeeda deegaanada Jubaland barnaamijka
انت ايام كسو قبل واحد لسه عسيني يعني محمد سلاده وحافر سمير انت محمد يرى سيدا اي نبت كلي